waxaan leenahay dil muslimu waxba lagama faa'iido, muslim laga sii fogaado waxba lagama helo. Dantaada adduunya taada aakhiraba, walaalkaayo muslim meel kasta uu dunida ka joogaba inaad raadcayso weeyaan. Wallaahi inaanu muqadas ahay, laa ta meel soko taallaa ta, walaa ta meel shisho taalla, walaa ta laba muslim dhex taalla midna muqadas maaha, laa cinda allaahi walaa cinda annaas. ninka isle mabda kalaam muslim midaynayow waad riyoonaysaa aduguna, maalinnimaad riyoonaysaa. iyadoo guud ahaanba saaka salaada ciidda looga dareeray caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha, ayaa si weyn looga iiday salaada ciidul fidriga, waxaana halkaasi dadweynaha kula tukaday culimo waaweyn oo uu ka mid yahay Sheekh Mustafa iyo waliba mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Wacdi Jeneraal Faysal Cali Waraabe iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan, kuwaas oo horyaal kula hadlay goobta ay ku tukanayeen ayaa waxay yidhaahdeen: ninka isla intaad walaalkaaga wacdo guulaystay odhanaya doqonimo ka weyni ma jirto, walow ha kaafir ka ahaa. Walaalkaaga kaafir dararan intaad gowracdo inaad tidhaahdo guulaystay marnaba sax maaha, marnaba sax maaha. Sidaa awgeed ayuu hala xibba, haddaad mustaqbal adoon doonayso, maanta waxay yidhaahdaan falaasafada nooli, laba boqol milyan ummadda ka yari loolanka dunida ma ka qayb gali rta bay idhaahdaa. Ka waran kuwa saddexda milyan iyo labada milyan iyo halka milyan ee weli raba inay badhsi yaraadaan. Isku soo dar muslim oo dhammi inuu yaraada mu ahayn, inuu xariiqaysa dhex dhiga ma ahayn. Gaal baa intuu yimi xariiqahan dhigay, xariiqaha gaalku muqadas maaha, waa muqadas baan dadka maqla, wallaahi inaanu muqadas ahay. laa ta meel soko taallaa ta, walaa ta meel shisho taalla, walaa ta laba muslim dhex taalla midna muqadas maaha, laa cinda allaahi walaa cinda annaas. alla agti iyo dadka agtiisa toona taqdiis ma leh, waa jab ama mar dhow jab ama mar dhowma jab, waa jab. inta lagu qayb qaybiyey ayaadadna leedahay gacanba markii lagu dhigay waan guulaystay, waa muqadasadna leedahay. ayuha laxiba, waxayana meesha taalla ururi mayno inaynu xaq raacno mooyaane. ninka isle mabda kalaam muslim midaynayow waad riyoonaysaa aduguna, maalinnimaad riyoonaysaa. qof baaba habeenkii seexdo riyooda, adu adoo soo jeedaad riyoonaysaa. waxaa ku dhahay ummad muslimi ku midoobi kartaa waa markay ilaahay kiisa raacdo, wixii ka sokeeya waa been. ninka kule wax ka sokeeyaan kugu midaynaya, ama qowmiyad ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama midab ha noqoto, waa been. ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahy wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, war ilaahay xadhigiisa qabsada oo ha kala tegina, ilaahay xadhigiisa qabsada oo ha kala tegina. wadkuruu nicmat allaahi calaykum id kuntum acdaaan faallafa bayna quluubikum, war waxaa xasuusataan baa ilaahay leeyahy ilaahay nicmadiisii. nicmadu ilaahayna siiye waa maxay? waa nicmatu lislaam, waa nicmatu lislaam. laakiin islaamka maanta inta kitaabka lasoo qaado oo meelahan la dhigo ayaa gacanta la saaraa, waliya bille loogu xagafsiiya, maxaa loo dhaaranaya kitaab kale in la raacayo? hadda kii allah lagu dhaaranaya, waxaase ka alla loogu dhaaranaya inta isaga laga taga in mid kale la raacayo? makaasaa islaamnimo noqonaysa markaa? ayuha laxiba, waxaan leenahay dil muslimu waxba lagama faa'iido, muslim laga sii fogaado waxba lagama helo. dantaada adduunya taada aakhiraba, walaalkaayo muslim meel kasta uu dunida ka joogaba inaad raadcayso weeyaan. sidii aad u midoobi lahayd, waa laga yaabaa caraaqil badan inay jirto, inaanay ahayn un riyo markiiba inaad midoobayso. waxay u baahan tahay naf iyo maal iyo xoog iyo xoolaba inaad u hurto inaad walaalka muslimka la midowdo oo aakhiriya adduunba aad guulaysato. dhammaan ummadda muslimiinta. bismi illaahi wakafa, asalaamu allaahi calaykum mudanayaal iyo mar weyeen dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil codkiisaad dhegaysateen. maanta waxaanu ka hadli doonaa ma caawa
شيخ مصطفى عالم كوين الصوماليات أيان دي رد صاري دونا هذا الكيسي هدي إلهي وكرر علي نقضى يا شخص يديسي لكن وحن ربنا إنا نكوهر مرنا ورركو كوبان مدحو إنا الصوماليا مدانا حسن شيخ محمود بقول إيا تضبية لباتن قفوت أو حبسك كجري أيو يري وعفي سلسي دايو داد كاسي لسي دينيو محالو سي دايي حوي ويقول سوير يوجي إن لقى السماء يستوى مدى الصوماليات محايا لدد كاسي بدن كوت حبسيادو دواي بقى ما يستيم بوحيرا وقردنا سيدو كالي عبدالشدايي منا بكارا واي منا وحمر ويني عبدالشدايي مساكين كاقان عسان يسي إيقان الدبكة إيه لقليي وحوي ماشي إيقو نرول معلومات كرات سنعي هذا وحوي بوس كيه لقو عريري معنى دوا محي إن دنبي الله سميال ربا لقو مرمر سيودو وانا سانتيرا شو وحاكا سعودة فريمه الدقالك إيه سيد الله إسو خياني كورنطة مدينة إن بقالة مقدشو بابور ملتريق أوليه وحاد دبك قليي عيدا مضا مهد صلاتك أمرقاته وحي سارنان وحوي ليك بالا قدقي واكن غاري قاس وحوي والا بابيي والو دمي وحي سارنا ساعد كور ولا بابي اتس او تابسي دغالك صعده دمو جديد غدهيدا ايو قيب كيهي كاسي غرمت كبحي غرمت كبحي دغمدا ادن يبال ماشي او دنبايسي مدخوينها سوماليا دراد او بوقناي او هداي كبحي غرمت كاسي او ككوبنا لح غاري او عيدن يتقنكا كسي جيدي مساقواء ماشي مصيبة مانتا اي كدعضي ايجانا عسريا لقود العبي انتا اوضح حيسا دقمدا ادن يبال ايو دق معني مساقواء ايا لقو هلاي لابانا والاقا قبي افرنا والاقا كحيستي او تقنكا سيدوكا لداو عيادنا حتى والاقا حيستي سي هدو مقالو يسورا لوغا سمايو oo shabaabku ay uga sameeyaan wax booday ma jiro gurmadkii ka baxay degmada aadan yabaal hal qof kama boodin kulli waa la dhameeyay masagawa iyo degmada aadan yabaal inta u dhaxaysa lagu dhameeyay gurmadkaasi waxay u badnaayeen beesha abgaal cismaan ayay u badnaayeen haday dad ay kaaga jireen ogsoonow haday idaacadaha dawladda ay ka qariyeen dadkaasi waa la laayay iyagana ma noola kan noolna dhaawaciisi shabaab ka haystay قواردي دانا وحبت بادي ماله عيدان كوحبت بادي ماله حاوي دبكا لقلي لبعطة جرتا وحاوي هرتا فرمهان دقالك كجرا وح ديارد او ساعدا يا ماله دياردي درونك يا دياردي سيدو الجوغي هبا يراتي وح اوكال بيناي مجرتو وحاد مودا ان لوغو تلقلي ان لدميو داد كان معوس ليدا يا عيدا مضا سيكالا دان او ديغا ابغال ان لدمايو غوان ان لغو غاري باد مودا اما اي تهيبا تسالي شباب ايغونا تكتيك غودا ديبكا بدن تسالي حدا شباب كي سوق غلاي مساقوا دمان وحي تليالك سوق ديغان ايغونا علي غاف لفتا مدحوينها سومالي او كرد شاي وعي سلامرك لغا يمادو ايه تليالك سوق ديغان قرح يدي افرطا بابور اي قرح يدا سوق غلاي مانتاي إذا ماذا؟ شنطة صباح نمي إباب إيي ماذا حق رح يدا؟ وحو أها نين مدحوينها صوماليا الماضي الرهو سئيين أو إقرابيهين أو لغو مقعابو معنية علي معو قعل علي معو قعل وانين مركا أبقال لغي مادو وعيسل لغي مادو علي قاف لغي مادو يبر علي قاف واي إلان حسن شيخ محمود واي يبر نين كان قرح يده قامينا ينا واي يبر بل عدي واح كده يعني قرح يدي ما انت عيدا ما ده لغو صوق غلي لغو لاي حسن شيخ محمود وحا هو قامينا ينين اي يبر إسليهين مركا شباب يغو نسيدا سي أفكر هايان لما انت لياشا آقاسي وحي كسور ديغين وعيس لي كسور علي قافي كسور ديغين نين كان فقاي كبه كتو كده مركا لغي ماد ورطة دقالك سيداسو أسعودا وحاوي
odayaashii loo diray ee markayse macnihii masagaweena cali gaafkaliya nabadoonnada iyo odayaasha toban bay ahaayeen waxna lagama reebin oo waa la baabiyey waayahay walaalayaal gurmadkaasi sidaasaa loo baabiyey sidaasayna wax u jiraan meeshaas rafaada ka jira haddaba sheekh mustafa xaaji ayaan fiirin doonaa ummadda soomaaliyeed mar aan dhoweyn aan ka hadalnay waxaan dhahnay culimmada rabbaaniyiinta ah iyo culimo usuuga kala saara soomaalidu waxaan u sheegnay inay wax la haraan qaar waxaan aragnay mar sheekh mustafa isku dayay inay ka dabalaalaadsadaan qaarkood dhulbaantay u dhashay ama daarood sheeganaya annaga waa ka dignay waxay dheheen muu ka hadlo waxaa ka mid ahaa koo isagana wadaadan ay dhahaya sheekh mustafa iska dabalaalaadiyey siyaad baru saas yidhi saasi saas yidhi waxaan dhahnay waa inaa wax reebataan soomaaliyey sheekh mustafa xaaji ismaaciil wuxuu ka mid yahay culimmada rabbaaniyiinta ah oo ilaahay doortay qabyaaladda aan ku shaqada lahayn oo hankiisa uu ka weyn yahay tuulo tuulada iyo xaafad xaafadaha idinku aad owdateen musiibada idinku degtay nin ka baxsan waay waa nin hamigiisu hamil umam fi lislaam macnihii ah waay ninkan siyaasadda gudaha kama hadlo haddii siyaasad wax lagu fahmaayo maadda iyo diini ilaahay uu u dhameeyey macnihii cajaladiisa youtube ayuu geliyey war haddaa wax fahmaysid oo caqli a qiyaas aad u leedahay cilmi haddaa uu meesha kugu dhame masale walbo aad shiikh weydiin lahayd meesha kugu sheegay isagoon laakiin aanu carabaabin hebel iyo hebel iyo hebel aanu dhihin waxaana waa astaantaasna waa wax lagu yaqaano culimmada caalimiinta ah oo ilaahay doortay lamid maahan sheekh umal oo ma arkayse marna dowladda gaalo waay dhahay marna axmed madoobe oo in adeerkiisa gaalo wata dadkii deegaanka u dhashay digil iyo mirifle iyo hawiyii iyo baalihii meesha degana iyo mareexaanka baabi'inaaya macnihii u jidaynaaya meesha intuu yimaada dhulka jeexaya oo kale maahan dadka qabiilka la safta maahan ninkan weligiisa afaarna interna ma soo gelin waxaan macnihii laysku hayshaysto iyo macnihii maxaakiimtii aan xasuustaa iyo intay tuugeen wuu diiday saa wax ku wadaan sax ma aanu yidhi marka wadaadkan anigu waxaan sheegay yaan lays cawil suleymaan fuck you ayuu soo qoray waaya meeshaan culimmada lagu macayn kara rabbaaniyiinta marka culimmada annaga ku caymayna laakiin fuck you lagu dhihi maayo culimmada meesha rabbaaniyiinta ah waxaa fuck you lagu dhihi karaa culimo usuunka suuga balaayada ku dhacday oo qabyaaladaystayaasha ah macnihii sheekh xasan gaab iyo sheekh mustafa xaaji iyo sheekh boqolsoon iyo yaa sheekh cabdiraxmaan suuley maalla ibraahim suuley iyo culimmada rabbaaniyiintay ka mid yihiin iyo sheekh abuukar iyo way badan yihiin sheekh maxamuud oo abdulla cariif iyo horta inaa barataan waay soomaalida inay wax la hadhaan loo baahan yahay wadaad ma arkayse maalina dukaan qiimahan u dhigaaya maalina diintii macnihii beecinaaya cajaladiisi gadanaaya iyo nin rabbaaniina isku mid maahan ani marka nimankan daarood kale leeyahay oo musiibada ku degtay iyaguna qaarkood waan u sheegay waxaan dhahay sheekh mustafa muu ka hadlo qaarkood culimmadooda facebookay soo galeen waxaan dhahay wax la hara low sheekh mustafa uu ka dhalan lahaa waddamada qaar macnihii jinsigiisaa soomaali noqday yaa waddamada qaar oo muslimiinta hadduu ka dhalan lahaayaan ku dhahay sheekh mustafa xaaji wuxuu noqon lahaa qof meel fadhiya habeen iyo maalin shanta qaaradoo tikit looga soo goosto oo masale laga barta maaddi iyo diini oo macnihii shayga laga baranayana yaa qad dahab ka samaysan lagu qoru ahaan lahaa ma aha ninkaasi qabyaaladaystay ma aha ninkaasi waxaad idinku kala guraysaan sheekadaasi ma taagna diinta islaamka oo soomaaliya xaaladeedu xaalatul xaal ay tahay ayaa loo dhibaatayn jiray hal maalinna ma dacwoonin maxaa la ii xiray ma dhihin taariikhda marka gadaal inaa ugu noqotaan baa wanaagsan ilaahay ka sokow iyo culimmo fara badan oo kale mustafa wuxuu ka mid yahay ummadda soomaaliya dad abaal ku leh waxa la dhowrsadeena diintaa u weyn raasumaalka dhabtaa diintaa u weyn waa midda adduunyada nolosha ku saxaysa
ومدة آخرة كصحيصة وضدي الجنة أكو قلي لهاي معني عدة كو إلى لسي حنيف كوسو جارسيسة وحوين بيكو قبط مركو وحنو لجدا شيخ مصطفى أفكيسو وأوحرية لكن ضدك الشلي لها أي مصطفى محو أهل لواي مصطفى محو أهل لواي مصطفى ووهد لهاد وارد قيستين حقيبو كهالي قده الصومال لانو كهالي محو يري وابادي لو يري دقالك الله سعانو إيه الدقال لغل لميتك والله بالله أنا يقول أهين بو يري ولالكا إنا الدشد كلمة دا مدى سيكفي عن قف أكو شيق لاواتي وحو كلاي هاي ورولالكا حتى دو كاقر دري هاي هدلين هذا إيطالي سكداف حدود استعمار او تشيح تشيحي انجريس انك نمك لحدي كران وكلي مركا كوي شالي شاق مصطفى اسكداب اللي اللادي او كو حد قد بي اوه محاد كو حد قد بي سن شيقان الرمهان مقالو قربسار دي نئيو باتياشي نئي سيليد معسر دي نئي يا قلّي ديني يا مسجد ديني يا كلون كيني يا بابور تيني سيدا اسكوها هي ستان يا حافظيني مدح قلو معني وضدي لقو قوليسان لها بوكو شيقايا وحكولي إلهي كتاب كيسا أنقب صنو لما يو منا أهن معني إلهي كتاب كيسي كان واساسي بمدح وقرع ما أهن إلهي أن وحدنو ولا التنمو مركو وحن شيغي لها سوماليدا شنطة قاردود نغفير سنيسا وح إنك لك لهران ورددك اسكو ميد ما أهن ومد سومالي لمدا لما أركن معني هدادا وحرب الريبين وحرب هدادا ريبين وحل الريب عير هدو سنجرين نصيب دروا معني علمات الربانيين تأه وحاوي إن لقى اللي حدا وناكسن علماء الربانيين تاه وحلقى ما شايقو هدا وحكا شايكتت والوكو جردا وحكا شايقو دا هلبوه دا اللامات دا دميو هدي اللات دا دميانا والوكو دينتا حقيا اللي إيجي مادي با ديه دونتا بري كساد دمبي مالين آن مانتا أهين آقير هورتين حقيا اللي إيجي سو غاري نبر كان حقو إيجي سو غاري محيطا إنو لو شايد إسكو مكاي توستو إن كارتان يقوها بستي وام حي هذا ما فهم إيسا معني ميل أمبي كاقا إيمان إيسا مركا وحان ربا إن آم برانوه وحلك لها ردة إن آم برانوه دادك الرجادة له أو حتى ودانيين تاه دادك معني الرجادة أويا لنكرا أمدان دينتو ده يددكو ده يدو يدو ده دادك معني إن آم وحلك لها رنو قف با ونكسن وقلدمي هالمر هادو قلدمو وإن لتوسيا وحا كجر هذا على يرى أوكالي معني ويل دالي يرى أو ماركي سمعني ودن يد أي كجر تواي ماركي قاروي جوقيان قبيالات بيقليان قوة هبر قدر هذا ما فهم إيسا أيان دوي تي في جاي كانين حلك ماركي لغا قادر ربي حلك عنسي عن لغا قادر ساس له بيدهين قد كي قليان كاركي كقبين كدبن ولغا قادر ساقوه كاركي لغا قبين معني قف كنو عاسي هدو أقل دمو أو ودن يد أي وحاوي إن لك لهراء للربا معني اللوت لمريو ومعني وحلا لك لهراء لكن شيخ سومو أوكالي مشيق با ما أنت مشيخ سومو وشيخ مصطفى الله يسعق ديك كرا شيخ سومو ومالينتا ماركيس فرماجة مركو جوغي فرماجة لصفن فرماجة مركو قد كبعي الربا دينتا قوبا قوبيناي هدنا بدبادة قرن هدنا بدبادة قرن مركي قولي ستي سعدية فرنبيا لقود دقي oo khaniisniman keenay ay tir baarlamaanka hadana uu u fadwooday wuxuu yiri may waxaas gabadhan ma wado marka dadka noocaas diinta sidaas u goobo goobeynay oo kaarkooda hal mar gubtay culimamaan ma ogtahay kuwaas waa in la sheega laakiin mustafa haaji iyo sheekh xasan gaab iyo markayse sheekh ibraahim suule iyo sheekh boqolson iyo ilaahay ha u naxariiste markayse sheekh abuukar iyo sheekhiyadan tirada badan oo magacyadooda aan soo koobi karin waxaa loo baahan yahay culimada rabbaaniinta ah
oo qaaliga ku ah umada way waxaan rabaa in aad ka fiirsataan dadka aad iska daba laadinaysaan Soomaaliye inaa wax la kala hadhaan baa loo baahan yahay kuwii shalay iska daba laadiyay oo waliba qaarkood macnii daaroodka hayo shiiqyaanahay dhahay maantay sheekh mustafa hal mar uu afka kala qaaday maalintii ciidda munaasabaddu ku soo beegay maxay ku hadlayeen hadda waayay daaroodo ma waxaad dhigi kartaan isaaq oo dhan baa nala dirirsan been baad ilaahay u sheegaysaan nafsadiinni laascaanood waa laga gardanan yahay garaadka sida uu sheegay gurigeenna ilaa ina looga baxo waan dagaalamayna uu ku saxan yahay waxaan ka soo qaadayaa naftaydii shalay markii baydhabo la haystay salbalaar ay ku soo duushay wadaadkaygii sidaas uu u fadwoonaa saasaana ka rabay xaq uu u leeyahay ilaahay gurigaaga laga baxo laakiin haddii aad adiguna tiraadid hargeysaan qabsanaynaa burcaan qabsanaynaa adigana dulmi aad samaysay waay isaaq oo dhan meeshii lagu arkay ayaan dhawayd waxaa laii sheegayay kuwo shacab ah oo macnihii isaaq iyo garxajis iyo magaado oo dir ah la qabsaday baa iyagii baabuurtooda shacab in la qabsado yaa kuu bannay adiga intee ka keentay macnaheedu waa maxay dagaal sokeeyaa raadinaysaa haddii shacabkaasi aad dhibaataysid oo aad qabsatid adigana shacabkaaga meel walbaa lagu ugaarsan karayaa waana aakhira seeg waana adduunya seeg marka waxaan ula jeedaa isaaq oo dhanna macnihii dagaal kuma jiro oo way muuqataa oo waxaa taasi daliil u ah maantay garxajis bannaankaasay ka istaageen dulmiga ka socda magaalada laascaanood bal garxajiska nafsadiisii baa dulmi tirsanaya iyagaa waxay leeyihiin dad ka yimaaday ilaa iyo gebi